oo wax miaalka oo tusaale ah. Qisadan waxay leedahay wiil ayaa wuxuu arkay gabar qurux badan oo cajab gelisay. Gabadhaasoo doonay inuu guursadii guuru ka doonay aabihiis buu u tegay kuna wargeliyo ku yiri aabbo gabar caynkaas aan arkay way cajab gelisay waxaan doonayaa inaan guursada ii doono. Odaygii baa ku yiri waan kuu doonayay gabadha ii keen aan la sheekaystaa. Gabadhii yaa loo keenay odaygii gabadhii markuu la sheekaystay odaygii laftiisa ayaa gabadhii ka helay quruxdeeda iyo dhaqankeeda odaygii way cajabisay markaasuu ku yiri aabbo inanta tani aneyba ii anfacaysaay adigu faatixada qaado iskaga tag. Wiilka ayaa uga dhaartay odaygii inuu gabadhi uga tanaasulo waxay isla tageen saldhigga booliiska isla tageen. Saldhigga booliiska marka sargaalkii fadhiyey u dacwoodeen markuu dacwadooda qaaday oo gabadhii la keenay wuxuu yidhi maya gabadha tan anayba ii qalantaa labadiinaba ma ilaalsa kartaan wiil yar iyo odayaroo maskiinaha tiini anaa nin sargaal oo ciidan ah oo xafidan kare aniga iiga taga labadiinaba. Way diideenoo saddexdoodiibaa gabadhii markaa laisku qabsaday waxay tegeen degmadii ay ku noolaayeen maxkamadii ay tegeen. Ninkii degmada markay u tageen wuxuu ku yiri gabadhii hala keenu yar horta isku haysataan aan arkay. Gabadhii markuu arkay kii maxkamadaaba boodayba wuxuu yidhi saddexdiinaba iskaga tanaasulo anaa nin qaadiya ah anaa maxaa leedahay gabadhan xafidan kara haysan kare aniga iiga tanaasula. Baasha markaa meeqaysii noqonaysaa afar wiilkii iyo wiilkii iyo aabihii iyo saldhigga ninkii joogay iyo kii maxkamadda afar afartoodii baa isqabsaday. Wax la kala saaray markii la waayay yaa qaadigii weynaa oo wadanka xukumay yaa garti loo dhigay. Markii gartii dacwada dhegeystay gabadha tan hala keena horta saan la iskugu haysto aan arkay. Gabadhii markuu arkay qaadigii ugu weynaa magaaladiina asigiina gabadhii buu ka helay. Markaas wuxuu yidhi adinka dhanba tan iga tanaasul maadaama ninka wadanka ugu sarreeyay aan ahay oo ninka qaadiga ahaa aniga aan ahay tan aniga hala igu faatixiyey. Gabadhii baa waxay tirimaya anaa idin kala saaray intaa kadib waad kala bixi weysay anaa idin kala saaray haye. Markaasi waxay tiri maxaa la yidhahdaa waa tartamaysaan orod yaa lagu tartamaya. Marka yaa isleedihin haddii la ordo wuu guuleysan doonaa. Qaarkiin waxaa laga yaabaa wiilkiin isleyin qaarkiin isleyin sargaalka maadaama waa tababaran yahay. Gabadha markaa eeg waxa ay samayn doonto tartankii nimankii saf bay gelisay waxay tiri waan ordayaay kiina isoo qabta kaasaa iyaalan doono. Mar alla markii tartankii inuu bilowda ayda ord damcaan yay gud ku daateen ilaa naag gabadha tani khiyaanay degtayo meesha loo ordaya god weyn bay ka qoday. Markii godkii ku daateen yay soo dul istaagtay tiri anigu waxaan ahay adduunyo ciddii itiraadi ceyri oo iburina halkaasa u dambaysa. Qisadan macnaha waxay na tusaysaa adduun gabadhu mithaalkii aan ku mithaalinaynay waa adduunyo. Adduunyo ciddii ceyrisa ama qaadi maxkamad ha ahaato ama inan dhallinyar ha ahaado ama sargaal ha ahaado ama aabashayba ha ahaado cid walba adduunyo ceyrisana godka gabadha ay ku ridda ragga halkaabay uga soo haraysaa. Marka qisadan waxay baraarujin u tahay inaanan adduunka eryanin ee camalkiina loo keenay iyo ilaahay subxaanahu watacaala noo sameeyey aan ka raacno. Aad iyo aad u mahadsantahay muuqaalka daawashada, fadlan asxaabtaada kale la wadaag.